dhowaanunbay ahayd markii aan muuqaal ka duubay maama maryan, isla markaasina xaaladda ay ku sugan yihiin qoyskeedu, isla markaasina aan ku baahiyey facebookgayga, bejkayga saxafi cishqi journal, iyo sidoo kale youtubekayga. muuqaal u dhignaa sidan: aqoon baan haystaa anigii, waan laxaadla ahay, laxaadkaygii waxba kama arko. maryan cabdilaahi xasan waa hooyo haysata 5 caruur ah oo intooda badan xagga dhimirka ay ka xanuunsanayaan. waxaa dhowaan geeriyooday aabbaha qoyskani. hooyo maryan cabdilaahi xasan waxay duubdhexaad u ahayd maaraynta nolosha qoyskeeda, ha yeeshee xanuunno kala duwan oo la soo darsay awgeed waxay noqotay hooyo maryan gogolyaal. waxaana meesha ka baxday kaalintii nolosha qoyskani ee ku tiirsanayd hooyo maryan, oo badiba caruurta qoyskeedu ay la ildaran yihiin xanuunno xagga maskaxda ah. hooyo maryan waxay walaalaha muxsiniinta ee jecel khayraadka ku codsatay in lasoo kaalmeeyo adeygii qalafka nolosha ee wakhti xadirkani ay ku sugan yihiin qoyskani. jimcali ibraahim loodoon oo ku sugan dalka jarmalka, dhalasha ahaana kasoo jeeda dalka jabuuti, ayaa maama maryan ugu soo deeqay lacag tirada cadadkeedu ay dhan tahay $120, isla markaasina isoo wakiishay si aan hooyo maryan lacagtaasi u gaarsiiyo. maama maryan baan lacagtaasi ku wareejin doonaa. walaalahayo ummadda, inaad saa ii caawisiin ood haddii la yidhaha jimcaale aad sukay soo garab taagtiin, jimcaale suu sukay soo garab taagay, inaad sukay soo garab taagtiin. ana indha hasan ka liitaa, caruurtayduna maskaxday wax ka qabtaa. walaalahayo inaad sidaa ii soo caawisiin, ogana $120 jimcaale ii soo gaarsiiyey, inaad saa ii soo gaarsiisiin ood saa waan idinka gudoomay. waa jimcaale waan ka gudoomay. suxufi cishqi, magaalada Buurma ee xarunta gobolka Hawdal.